Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan baakhyaarta hawada aniga daawanaysay. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin. Ku soo dhawaada wararkii dunida oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idin warrami doona anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadashay doon lagu laayay xeebaha gobolka Saaxil, kaasi oo ay leeyihiin kalluumeysato reer Soomaaliland. Shaqaalaha dekedda Berbera ee rarista iyo dejinta alaabaha ayaa waxa ay ka hadleen ballamo ay xukuumadda Soomaaliland uga baxday. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa beryahan dambe ku soo badanaya dhalinyaro kooxo kooxo isu laynaysa. Shirkadda Somtel ayaa waxa ay qalab ku wareejisay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan warbixino kala duwan daawadayaal idinka haynaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolada ay abaartu ka jirto ee Soomaaliland, kuwaasi oo inoo soo kala dileen wariyayaasheeda goboladaasi nooga soo warrama. Jaamacadda Burco iyo guddida abaaraha ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa deeqo kala duwan la gaarsiiyey dadka uu soo ritay cudurka shumabiyoodka ee deegaanada gobolka Awdal. Akhyaataanu jecellahay ee hawada naga daawanaysa, intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roole, balse intaynaanu gelin faahfaahinta wararkaasi, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.